waxaan ognahay inta badan dhalmada raggu kuma xidhna age karanka kuma xidhna marka qaarku waxa yimaadaa nin 20 jira iyo nin 70 jira oo ninka 70 jirku waxa fiican waxa ku xidhan tahay caafimaadka xiniya waa xiniyuhu waa warshada wax soo saarta san naqaano ninku 2 bilo 4 ciisho ama 7 ciisho hal mar gashaa wad sameysta marka sameysto wax lagu evidence ka lokeyo duqofkan ay xiniyis wax infection line waa xiniyis fiican u shaqeynaya laakiin hadii xiniya infection lagu arko 4 sabab ba ka dhalmaysa koow infection dulo waxanta diyaarka oo diyaar qofkan kula sameeyo oo waxna qana qofku 4 la tag sax u sameysta 100 milyan oo xana ilaa 200 milyan oo xana nin kasto oo waxan le ee 4 la tan saacad u sameysanaya 100 milyan ila 200 milyan oo xana 100 ka mid ah 100 milyan waxa diyaar jirkaaga ina ka baxaan waxa laga qofka halka mar kula sameeyo inay 6 milyan 78 milyan marka ay ka baxaan balgeeyo marka inuu waxanti diyaar ka yid inuu fakshi wax yeelo lambar 2 iyo la tii storage ka yid ee maxay ninku 2 bilaa 4 ciishaba shaawada ibidimas ku keedsada marka ticket kaayd waa sababta uu loo bilaa fresh ka dib waxan fresh soo saarmay waa sababta ninku 67 80 ugu dhali karay marka sidoo kale inuu fakshi wax yeelayo oo nageedii shaawada soo saaray laana salaski soo saaray inuu saameeyo taasina waxay keenaysaa mararka qaarkood inay sidii loogu talagalay inuu shaqeyn waayeen oo talada shaawada ninku yaraato in fakshi waa sawaya iyo inuu mararka qaarkood fakshinkaas uu wadadii xidho marka haddii wadadii xidho dhacaysa in xiniye shaqeyn waxba ay dibadda soo baxeen marka saddexaad shay baa u sawa qofkan wuxuu ku dhashay mid ah in ma biyo ku sameysmaan xirmaan iyo inuu fakshin xidho marka haddaan soo noqono markana ka hadleyno nanostructure ama marka xiniyuhu shaqo joojiyaan ama wax la yeelo testicular fertis aad baa xasaas u tahay inta badan oo dareemi karta qof dhalinyara ama dhowlaatan jira ama 30 jira oo lagu yiraahdo xiniyahaagu ma shaqeynayaan ama shahwad ma soo saari karaan ama mustaqbalka wax ma dhali karo wax aad u xanuun badan iyada markaa inta badan waxyaabo kala duwan baa ayaa sabab u istaagi doona waxyaabaha qaarkood waa wuxuu qofku ku dhasho waxa y chromosome dysregulation in qofkan waa hiddaha y chromosome-ka ama genetic uu ka maqan yahay ama uu si khaldan u shaqeynayo waxa dhici karta marka qaar ku xiraa Klinefelter syndrome qofku ilaahay wuxuu ka abuuraa ragga siisaba ama bilaadanka ragga dumarba 3 hiddo-side hooyada ka yimaada iyo 3 hiddo-side aabaha ka yimaada 6-4 ka karsoon buu leeyahay qofka bilaadanka ka sameeya marka qaar ka waxa dhacaysa marka xaaladan ay jirto qofku wuxuu leeyahay powerful waxa jirta waxa ku qarsoon X chromosome dheeraada oo koobiyo ku dhex qarsoon ma jirta marka qofkan halka qofkan 6-4 chromosome lahaa qofku wuxuu leeyahay 7-4 chromosome buu leeyahay marka waxa saayid ku hal chromosome dheera ayaga saa ku saayida qofka waxyaabaha lagu yaqaan waxa kamida inuu qofkaasi tusaale ahaan kale gacmiisu ka dheer yihiin ayaa suurtagal ah xinihu yar yaraanayaan oo intaan qofka normalka oo ka yaraanayaan qofka darko kale si fiican uga ma soo baxayo waxyaabaha soo dhaw waxyaabaha qofka lagu garan karo marka oo kula kala waxa kamida in qofka xinihi labiisii xiniyood ay carruurtu marka dhalato toddoba bilood marka meelaha jiran bay xiniyuhu kiishka ku soo dhacaan inay markaasoo kale qofkan xiniyihiisa ay laalayihin ay gudaha ku jiraan oo ay dibaddaba u soo baxeen xiniyaha naqaanaa ilaahay wuxuu dibadda u keenay heerkulka jirkeena kuma noolan karaan heerkulka jirkeena waa 6-7 degree ilaa 7-8 degree xiniyuhu waxay ku noolan karaan inta badan 2-3 degree oo dhacaysa marka waa sababta ay ilaahay dibadda u keenay inay kiishkan ay ugu jiraan marka ina qofkan xiniyihiisa ay soo degi waayaan waxaan congenital tahay oo abdominalka ama caloosha ay xiniyihiisa ay ku jiraan soo kale waxaan sababi kartaa qofkan uu qalliin oo kale ku dhaco inuu infection oo kale uu yaraantiisa ku dhaco mambas waliba kale qofka inta badan qoorta kalinka carruurta yar ay bararto kale xoog ay bararto kale waxyaabahaas waxay keeni karaan inay qofka ay xaaladan ay ku dhacdo marka haddii ay xaaladan ay ku dhacdo oo ayna xiniyi ayna shaqeynin inta badan waxa lagu yaqaanaa kow inay xiniyihi ay yar yaraadaan oo inta normalka uu qofkan dareemo waa xiniyahaagu aad buu yaryihiin laba inay dhacayso hormoonadii inay kacsan yihiin waayo hormoonadani marka maskaxda ka yimaadaan waxay la falgelayaan xiniyaha la falgelayaan
تصان إلتشكو كانوا كي مادو لاند سيلز كاسولا في الجليه هدي مركز كلا أنا تشرين إفسدك إلتشكو لبض ويسرعنا يا وحنا أوصل مدام محشى وده أنال إلف الجلان شقق خبطة أنا تشرين تاس مركز كيني سا إنه هرمون السريان عبر كحني إنه يرادو أي كيني سا مركز وأنا صار على مركز كاركود حالد يدنا ساس كلا أوينش أو حني أو وح شقق قبلين لكن يد حالد أنت بنا هدي ساو دعو ويعرف تين للدوي مدام هرمون ده كان marka wax la isku dayaa in qofka hormoon la dajiyo marka qaar kood uu qofkan ka tirsan dalabka kale uu qabo ama dhibaato qabo saddex dhowr qaybo kala duwan ayaa loo kala saaraa in la asospemia factor A inta badan ee daaso kale asospemia factor B ama C inta badan ee B daas inta badan xal uma helo mise laakin asospemia factor C marka qaar ku wax laga yaaba adoo qofka irbad la galiyo in laga soo qaado shaawad taasoo sabab karta inay suurtagal noqoto in qofkaas wax dhalo kriteriyada dalam qofka lixfad kor soo qabo laakiin tabadan hadii ay xaaladaas aadu labada factorka ama asospemia factor A ama asospemia factor B hadu yahay labada inta badan wax dhacda in qofkaas wax hala una lahayn xaalada kale marka inta laga maado soo raaci karto waxa kamida wax la leeyahay gutrin hypocortisol in hormoonadii ninka maskaxiisa keenay ay hooseeyaan oo ayna shaawadii wax la falgalayn qofkaas oo kale waxa la inta badan la siiyaa in hormo dooyin ba jira lagu tala galo qofkaas kale waxa inta badan lagu yaqaan soo kale qofkaas oo leftu inuu yahay qof dheer oo kale gacmiiso inta qofka inta sare ayuu badan oo inta sare aqaybtu soo caadi laakiin inta sare ayuu dheer gacmiiso soo kale muuqdiisa oo kale gacmiiso kale jajilaba noqonaya qofkaas oo kale markaas oo kale soo kale garkiisu aad uma soo baxayo qofka oo soo kale timihi ama shunta ama bisqanta ama chat sakadar sax iyo chatiski dabacadi qofka kalan ka sheey shunta bisqanta ka waxba qofka ma soo baxayaan qofkaas oo kale hormone replacement oo qofka la siiyo hadii markaas oo kale qofka uu hormone replacement la siiyo oo dooyin la siiyo way jirtaa in marka qaar ku ay dib u shaqeeyaan ta kale muhiimka aan xaaladan aan ka faa'iisana waxay tahay marka qaar ku xadhaa wax la jiraa wax la hormone dawla la testosterone ama hormoonka testosterone ka dad baa laga sameeyay waxaan aad u jeclahay inaan aad uga faa'iisano maanta hormoonka testosterone ka irbada ee qofka lagu midayo su'aashu waxa tahay ma faa'iido kana mise khasaaro waxa jira marka qaar kood qofku waa hormoon testosterone balasi hadii qofkan hormoonka testosterone ka irbada qofkan dusha laga mudo testosterone waa hormoonka uu soo raga inuu dareenka soo fiicnaado taani ba dareenka soo seen la tarbitay hadu xalqoon ee testosterone kaaga oo irbada soo garag loo galiyo hadii qofkan testosterone dibada laga siiyo exogenous dibada laga siiyo wuxuu keenayaa inuu yareeyo inhibition ku sameeyo hypothyroidism hormoonada maskaxda laga soo doon yareeya marka hormoonka natural ka ilaahay dabiici uu qofkan siinayay ayuu qofkan yareeyay taas leftu marka qaar waxa keenta autosomia inka wuxuu ku xanaa laga waayo laakiin marka arbadii waa noqday ka dhigaysa inhibition uu joojinaysa hormoonada maskaxda laga soo doon joojinaysa testosterone gudaha baabiinaysa qofka wax goonada zero isba ma wax isba xanaa una lahayn laakiin marka arbadii la qofka laga joojiyo saddex bilood kadib way soo noqon kartaa marka inta badan imka dunida burgada la isticmaalo dunida cidba ma isticmaasho waayo side effectiyada ama saameynta ay qofku keenayso ayaa aad u badan marka waxaan kula talinayaa bukaamada inay isticmaalin wax testosterone testosterone ka dushka isticmaalo keenaya ki dabiiciga adig la gusiyay ayuu joojinayaa wuxuu joojinayaa hypothalamic pituitary axis ki hoos u dhigayaa kadib taas waxa ka dhasha testosterone ki dabiiciga ah leed celeskiisu ay soo saarin boos u dhigaya taasina waxa keenaysa in marka qaar kood waa testosterone inta badan oo ka qayb sameeyay shaawada halka FSH kuna sawan oo ka qayb qaato in la soo saar la maantayn gareeyo marka waxa sidan buu yareenaya ka dhawto la zero qofka geenaya marka laba arimood baa inta badan u baahan xaaladan number ma jiraa marka doctor oo testosterone ka arbada marka la isticmaalaayo ilaa ay xad lagu talagalay in la isticmaalo mise waa iska socotaa sidaba waqti haa koroba la isticmaalo qofka hadii irbada uu qaato dhimale laakiin su'aashu waxa taagantahay qofki was hadii uu iska qaato iska isticmaalo marka saxa kuuntay saas tamaas ku xiran tahay imiga gabahan tiin fertility adduunka imiga lama isticmaalo waqti hore la isticmaali jiray laakiin imiga infertility modern fertility oo sab imiga qofka lama isticmaalo waxa jira dooyin karo taa beddel keda la siiyo marka inta badan ka cidba ma isticmaasho marka waaye in si guud marka aan u eegno marka isbeermaha ama shahwada aan u eegno waxyaabaha yareeyay maxaa ka mid ah doctor horta iskuulka shahwada marka laga hadlayo waxyaab badan baa qofka yareyn kara ama dhaawici kara waxa jira dawooyin ay dadkeenu caadiga isticmaalaan oo farmasiyada aynu ka qaadano oo iyagu laftooda aan war loo hayn oo saameyn kaban kara imga tusaale ahaan dawooyin gaastiriga sameeya tadin la dhahdo
قفكس سبتدين تا مركز قارك والله استعماله إنك استودي كن آل لو استعماله ودمنا آل كشنا يتوبي وكلا كبتاي لكن سبتدين تا دنا جاز ترى الله استعماله ودواه في عن دواه سبتدين ده كلا مركز قفكس استعماله وحي سبريشن كوس ما يسا هاي بطالب بتجون ده أكسس هرمون ده إف سي مكسر على السودان أو سامان يسا مركز سمستا سوي كين يسا إن هدي هذا طول لوايو إف سي إل كفران لوايو حنية هواين بحسوسار كوكبا يرانيا. ما عشرة سنة كلا دوين كان استعماله كالشيو تشانل بلوك ريسك. أي ديكر كلا استعماله. لا استعماله. سيدا دوين تشانل تشانل بلوك سواء هو عاصم نفدبين أو دوت كن تبلا استعماله. قف كان هدو دوين نفدبين تستعماله لا بار مدة كن تا. نفدبين تو حسام استعماله مركز قالوا لا هذا أجرسوما رياكشن أو شاو درجو أفك حكوسة تار لعان أجرسوما لا هذا. لعان كايلا أفكيد ولا هو حكوت تلاقي لهي إن كحن تويدا لعان كحكوت درجو. way ma salaam kale hadii qofka ay kanaac ku qani ay dishis ku qanito kanaacadaasi ku irbadeedu kuma gashan karto kimka kugu shubaysa kimka marka kugu shubto skinka uu safto noqonaya ka dirbada gashansa shaawdu ragna tataas kale shaqeysa marka ay ku ofanka ku dhigto dheecaanka agrosoma habaysiidaa ha marka ofsiidisa uu jeecanaya kadib isbanta marka sa galeysa marka qofkan kal jal brokerska isticmaalaya ama dawada nafadabinta duunka isticmaalaya waxa dhacaysa agrosoma reaction interference baa ku dhacay marka marka waxa daciif noqonaya awoodi waxaanta wax ku dalooshinaysa soo kale qofkaas marka hadho isticmaalo waxa kale iyaduna saameynaysa inay soo wax soo saarka shaawada ay saameyso waxaa jira inta duun kale spirolactone ko kale duunkaas dhigalka loo isticmaalo antidiuretics kan loo isticmaalo qofka markay toona jirkiisa biyo farabadan gala in qofka biyo jirka laga saaro waa wadnaha kalena sida waa loo wadnahan waa loo isticmaalaa dawada lefteeduna iyaduna waxay iyaduna inhibition ku sameysa soo kale hypothalamic pituitary axis ku sameysa hormoon maskaxda laga soo deynayo taas inta badan waxay keentaa in wax soo saarka shahwadana ay yareeyso in qofka hamadiisina hoos yareeyo iyaduna way saameynaysaa دوين كان سيدت كانوا سيدا بدن سيدا قالب كلا سجس تعملا شهود يرين كلام وحيابان كلا قف كيرين كلا حكم إذا استرسكي وحقود دنا واسترس هادو قف كان والبهار بدن واسترس كا هاي بتعلمس مسكح على الحكومة هادو قف كو استرس فر بدن كل عام معناها ورشدي أما سنتر كي ما هو لجس الدنيا إنه جنا تربين كلا جس الدنيا استرس كلا جس الدنيا ولا سامينا يا مركا استرس كقابو كقاعدنا يا waxyaabaha kale shaawada inta badan hoos u dhigi karo waxa kamid infection-ka waxa kamid qofka soo infection ku dhaco wuxuu dilaya waxa kamid baloodi waxa kamid sigaarka oo kala amka ascorbic acid sigaarka oo kala qofka markuu jiro ku dhaco oxygen di gudaha tagaysa yaraanaysa ama ama antioxidant tiga ama wixii suuxay shaawada ragu markay dhamaato marba agrosomaska sunbu si deenaya kadibna suntaas xiniya antioxidant tiga jirka waa laga safeeya ascorbic acid wax laba jirta marka sigaarku wuxuu yareynaya ascorbic acid aad sugeerana haddii taa yareeyana taas waxa keenaysa in qofka toxicity ee qofka ay ku badato waxa sigaarku ka mid ah waxyaabaha saa saameeyay chaadko kale waa kamid waxyaabaha baloodu inta badan iyaguna way saameyn karaan waxa kamid qofka habitkiisa qofka maxay toolaayday maxay toolaayday qofka duu habeenkii xilli fiican seexan waayo oo melatonin to kale kamid tahay waxyaabaha shaawada ka qabta haddii qof kurdaf ku fiican heli waayo iyadana soo kale saameynaysa waa kamid qofka love exercise sameey waayo oo maxay toola iska fadhiya fadhigu inta badan waxyaabo obesity oo kale haddii qofku iska fadhiyo kale waxa ku bato hormoon leptin la yiraahdo hormoonkaas wuxuu inta badan saameeyaa testosterone ku saameeyaa haddii testosterone saameeyna shahwadu baa yaraanaysa marka soo kale hormoonka leptin ka wuxuu kor u qaadaa estrogen kor u qaadaa kaasoo keenay qofkiina hadhow noocyo naasiis ninka ay waaweynaadaan oo kale hamidiisu way yaraanaysa oo testosterone ka yaraanaya soo kale liptinkaas estrogen ku jirgiisa qofka ku badanaya taas waxa ka saaynaa naasiiso kale ay waawanaadaan bay keenaya marka iyadu lifta ceylku qayb ka qaadanaysa ama fadhiga access ku yaraada iyadu hormoonka liptinka badanaysa way waxaan sanad doctor wax aad u badan aad ka sheekeynaysa maraha marka qaarna wax u baahnaanaysa in la yara jilciyo in inkastoo aad si fiican u sharaxday xagga age difference ma jiraa horta xaaladan sidaan kala hadlayo asbeen ma kala hadlayo horta wax age inta badan age ma jiro hadii ay noqoto oo qofku ku dhalmayaa marka qaar oo qofki markuu dhasho isaga xaaladan ku dhasho ifka imanaya marka ay jilaanayo gaar ma jiro laakiin waxa u badan ee keeni kara wax weeyaan inta badan marna waa primary marna waa secondary marna qofka shaawada hor u lahaa inta kale inta badan obstruction ka uu xirbi kara marka laakiin inta badan tan kale non obstructive inta badan dhalasho badan tahay laakiin tan xirnaashaha ama infection ka saxiraya
ayaa xirnaa shikeenaya ama faction ba xiraya hadii ayna yidahayn continental bilateral abs qof sa difference taas qofku tuunbadan u lahayn mooyane obstruction ku xilka kulima kara kaaso oo inta badan ay cysta xiri karto ama fibrosis ku dhici karto iyo in faction xira marka marka laakiin tan kale inta badan waxa ku badan tahay inay wax lagu dhasho noqdo laakiin wax specific ay different oo jira ma jiro waana qofku wax kasto ku dhici karta marka dhinaca daawan waana dhinaca kale aan ka fiirino waxa hadder soo sharaxday su'aashii ashko reesi waxyaabaha yareeya ee shahwada inay yaraato keena maxaa lagu kubcin karaa marka horta kooli horta shahwada marka laga eegayo waxa muhiim horta in la ogaado horta dhibtani halka jirta in la ogaado dhibtani ma tirada ka jirtaa ma socod ka jirtaa ma qaabka ka jirtaa marka la ogaado waxa daweyn karo kala duwana loogu talagalay annagu muqdisho fertilizer ahaan waxyaabaha aan aadka noocay waxa ka mid ah inaan isticmaalo daweyn specific ah oo cayiman daweynkaasoo shaqo kale gaara toos u qabta haddii qofkan aragno inay waxaanta socod ka liidato waxaan toosina dawo socodka kordhinaysa marka waxaan jeclaa hal su'aal inaan uga faa'iideysano su'aal inta badan ragga soomaalida noo maadaana inay weydiiyaan inta badan ragga soomaalida badana ay qabaan inta badana walbahaar ragga markastaba ku abuurto waxaa jira waxyaabo dadku ay maskaxiyan ay u aaminaan laakiin aan caafimaad kale ku jirin aan wax saameyn ku lahayn arrintaas waxay weliba aada u saameynta ugu haysaa rag nin intuu muddo guursan waayey guursaday ooridu qaba ay awlaad kale nin kale usoo dhashay tusaale ahaan oo kale rag waxay aaminsan yihiin boodada shahwada wax leedaha inay boodayso ay shahwada boodda wax leedaha bay aaminsan yihiin shahwada ma boodayso su-aasha muhiimka ka faysanna maanta waa taa inaan fahansiino horta ugxanta raggu sideedaba biyaha ninku markay soo baxayaan waxay ku dhacaan makaanka abaabkiisa qof kastoo bilaadana marka makaanka baabkiisa ku dhacaan ninku waxa ka yimaada waxna waa spain waxna waa siman waxna waa qiyaan waxna waa nool waa ilmaaragtisaga qoyaanka ninka ka imanaya shahwada cad ee la arkaya gabadha dhuunteeda ama makaanka serfiskeeda ama makaanka gudiisa ma galaan ilaahay warta marka hore uguma talagelinba qoyaanka waxaa ku jira infection white cells buu leeyay unugyada cadaa jirka ayaa ku jira oo dhintay baa ku jira spain dhimatay baa ku jirta tu socodkoodu liidatay baa ku jirta mid activea ku jirta marka qoyaankan ama gabadha mucuska qoyaanka gabadha makaanka beebkeeda ka yimaada waxaan fiimay inaan ogaano muxuu qabta horta waa filter marka hore qoyaankan ilaahay ugata waa shaandheeye wuxuu ka qabanayaa ugxanta dhimatay iyo infectionka iyo tamatu socodkeedu liidato iyo tamarfolji qaabkeedu xun yahay waxaa ka gudbaya ugxanta activeka ee qaabkeedu fiicanya marka marka nin kasta markuu kulan sameeyo biyis waxay ku dhacaan makaanka baabkiisa waxaa soconaya ee serfiska dhaafaya ee makaanka tegaya ee tuubka tegaya waa spam tanol rag waxay haystaan biyahan cad inay makaanka ku dhacayaan ay tuumbada tegayaan marka raggu inay ogaadaanwuxuu kuleeyay ninku booda shaawadooda wa yarta kuleeyay marka waxaan u sheegnaa ragga soomaaliyeed inta noota waan u sheegnay inta kale noo imana fikir kaa qabta wax shahwada oo boodaysa oo qofka laga rabaa ma jiro waa tusaalaha waxaa ugu filan sa dadka wuxu fahansiino waxaa dhici jirta marka hore gabadha iyadoo fircooniya oo xidhan oon la furin inay ur qaado waayo xubintii ninkuba gudaheeda ma gelin makaankeeda uma dhowaan haddana ur bay qaado waa biyo dusheeda ku dhaceen noolihii ku daadanayaa marka saas ku tegay noolaha waa nool isagaa iska soconaya saa qulqulaya noolaha masaafo dheer buu qaadaa wuxuu soconayaa makaanka baabkiisa wuxuu soconayaa maxay toolaahayday ilaa wuxuu soconayaa flamtiska soconaya marka isagaa masaafo dheer soconaya marka waxay mudaragu in biisa tuurmada beega tuurmada hoose wax tuurma la idhaahdo oo dhasha ku shaqa leh ama biyahan mar haddayna makaankiiba gelin marka waxaa qasa waxaa keliya ta loo baahanya penetration dhaco oo macnuu yahay inay biyahani ay makaanka baabis ku dhawaadaan bas hadduu penetration dhaco
هل كان كده عن حلقة ربع إن شن دقة وجدت بيقف أحد ما كان كل على السماء يكله إن قف دمر كبيومر كوارا بس نقدان قف كصد دمر لها ور بيو دبر بس نقدان لأجو حميمة أليست إن بياس شن دقة شر كده كتيرة سأي ناله يو أو كلام بيرمان وحين ولا وصعنا يا حد واحد يوصل نقنا يا وبيع على عادية وحين ولا لكن هروسي جود بمركا وهاجرتي مركزنا وقف السنة ما تشرين وحطورض باهم ما تشرين الدولة واحد كم تشرين وحاس قالك واحد السوق غير مسكين سين وواحد بنا وحجر دكتور بالشدة إنه يعني مسنت هاي لكن أنتم عدي كرتين صحن شيو هذا ما نكرم هذا قال لنا سيدا ذكر صارتي وسوقه وينا وسوقه وينا هل يلبا كيسسك نوعنا أبقى بشمحك حس سكرتها هذا وعنا ورا أسبوع أسبوع صنارك waxaan muhiim ah qofka dhaqtarku markii xaaladan ay ku soo baxdo in aad qofka loo kala sheego xaaladu taaytay ma unugyadu baan shaqeynayn mise wadada xiran halkan qofka baaritaanka u sameeyo 196 waxaan u sheegi karaa laba xaalad in ama unugyadu ayna shaqeynayn ama inayna maxay toolaahayday ay wadada xirantay markaa waxaan ma jira dad aan u sheegna xaaladda inay qabaan oo hindiyo kala taga aanu yadoo aanu qallin ku sameeyneen irbad aan gelin ayaan xaaladda soo sheegay kooda wax laga yaqaan fiindiyo kale u tagaya markuu tago ama dad turko kale tago warka in xaaladda aanu sheegay aamin waad dibada taga waxa lagu sameeyaa baaritaanka uu sameeyo koo loo sameeyaa irbad baa la galiya baabsi baa laga gooya ugu dambeynta waxa loo sheegay intii aanu waanu sheegay kadib wuxuu soo noqdaa isagoo irbad la soo galiyay oo qallin lagu soo sameeyay ugu dambeynta intii aanu u sheegay loo sheegay marka imka dunidu waa adduyadu infertility casri soo gaadhay laakiin wadamada kale qofku marku tago waxa laga yaaba inuuna qofka ajaanibka ee muwaadinka aan ahayn ee wadanka loo geeyin inuu jeedo tahay lacag uu ka qaataan oo si sax ah waxba loo qabanin laakiin qofkoga muwaadinka process saxda la mariyo maanta infertility waxa mise spermia marka laga hadlayo waxyaabahan aad ku jaad kooga kamid tahay inaan qofka u kala saari karo xiniis inuu rajal leeyahay ee inuu shahood leeyahay u beerud baahan yahay qofka duub obstruction jiro xiniis way shaqeynayaan waxba soo saarayaan markiba ka xidha marka qofka uu ajeemka bukaamada bukaamada kamida oo indho kala u darnay oo beerud loo soo sameeyay oo maanta awlaad haysta jira oo laakiin aan u sheegay ugu tagin oo kharash ka bixin oo waxba ka bixin aan u sheegan ku wadi hal baad leedahay waxa jira qaar aan ku wadi qadar leh ilaahay bar ee ilaahay xaaladan ka bedelo hadduunka hadal balbab qabato xaaladan xal ma leh marka qaar ku dareen karta qof dhalinyaro ah ama laba qof oo faraxsan oo isjecel oo isku aad u habiya oo ku wada yimid oo habiya marka ku soo galeen aan ciladoodii aan ogeyn oo aad ka sheeg ninkii testicular failure inay xiniis shaqeynin qadar kale waa halkiisa laakiin caafimaadku qabo qofka inuu rajo una lahayn oo wax waxaan ayna jirkiisa ku jirin uu nidiisa ayna shaqeynin aad ogaato aad ku tiraado maxay tahay xiniyaha uma shaqeynayaan rajayna shaqeyna lagama qabo qofka runta sheegtaa fiican soo ma agir runtu maxay doonaysaa qofka waxa uu sii akhlaaqeen diin ku jirto in qofka wax lagu sheego iyadoo dhibtay murugada aad la dareemayso marka qaar waxa dhici karta inuu hadalka soo bix waayo si aad qofka u sheegto qof dhalinyaro ah oo laga yaabo aflaata jira shalaata jira xaaladdaas kale markaad u sheegayso waa mid dhamaantii aad dareemi karayso jawaad aanu waxyaabo fartiga shaqeynaa marna waa farxad marna waa murugo maalba farxadda murugada noo wada kulmaan waa dareemi kartaa marka qaar waxa ku imisa inaan gashaanti oo la guursanba oo ofreen failure qabtay waxa sidoo kale shaqeynayn oo laga yaabo mustaqbalkan waxba ina dhalin laga yaabo waa dareem kartaa inaan gashaantay la guursan marka aad ku tiraado mustaqbalka inaad ilmo dhasho rajo lagama qabo waxa siyaasha aad ma shaqeynayaan waa dareem kartaa wiil dhalin yara marka kelmadaas kulaad ku leedahay marna waa farxaysaa hooyo 10 sano anaga marka bukaanka ugu daaweyn muqdisho inta shaqana uu raan qaadin waa dareem kartaa hooyo 17 sano ama 15 sano reer lahay oo dhig kasto ku dhaca naawulaysay inay maalmo hooyo noqon doonto oo ilaahay maanta dawooyinka aad siisay riyadeed ugu rumeyay farxadda aad iyadu baa dareemi kartaan qudhaada farxaya ha waa wada dareemaysaa marka annaga farxad iyo murugo wa socota ayaa xafiiska maalba nagu qabsata mar waan farxayna hooyaan ku guuleysanaan ku farxayna mar waxaan ku farxayna waxaan ku naxayna qof dhalinyara oo mustaqbal lahaa oo ku hammi jiray xilligu dhalinyarta uu shaqeysanay raad yeeshay inuu maalin wuxuu dhalin dhahu saari doono oo riyadii intaas loo ku soo hammiyay iyo hammigu qofkaas lahaa ata ila wax halkii suu maqan waa gaar laakiin caafimaadku wuxuu qaba sida iyo sida aad ku tiraado marka waa laba arimood marka mar walba murugada wata waa sax waay waa arin xanuun badan labada dhinac badan leh waa soo koobayna marka tutore taladaada iyo dardaarankaaga aad bulshada u marinaysid horta kale anagu bulshada markastaba waxaan marnaa hal ujeedo kaliya ta
madama muqdisho fertility center ay tahay guud ahaan xurunta horeysay ee Soomaaliya laga furo ee si gaar ah uga shaqeysa arrin fertility-ga isla markaana ay ka shaqeeyaan dad Soomaaliyeed oo aqoontooda dhaqanka Soomaaliyeed iyo shaqaale Soomaaliyeed oo aqoontooda u toobarnay waxaan dadka markaa kula talinaa inay maxay toolahayday ay ku xirmaan dhaqtarkooda ee waxaan ka jira bukaamo ee sanad iyo rag maanta ay maadeen 1 million waxaan haystay qarkood ana wax jeey fertility hab labaad oo la mara qarkood hal xabo waxaan ka helay aan kubciinay 1 million 1 million 6 million ay maanta dumarkood uur leen qarkoodna loo dhalay 1 million ma ka soo bilownay ilaa 2 million ma ku gaarsiinay maan dhotoon waxay nin waxa garanaya yimid oo ilaa 12 sano jira oo maanta uu imiday 7 million waxaan haystay isagoo dowdi qaadanaya xaaskiisa uur qaaday aamin waacteen xaaskiisa uur qaaday waa waxaan tola kubciinayaa soo ma marka inta waxaan ku dhaq kula tana inay samar sameeyaan waxaan process ku baahanyahay waxaan waqti u baahanyahay daawadii response soo baahantay waayo dadkeenu inta badan wax ma sugaan hadalka qof qoranaya hadalka qofka iskuul u qaadanaya meeshaas uu arbarba meel buu araya waxa muhiim ah inuu dhaqtarkuna qofku wax sax ah u sheego qofka dhaqtarka haduu qofku xuq qaban karo inuu sax ugu qabto haduu waxba u qaban karo inuu xusheego taas waa muhiim dhaqtarka mas'uuliyad ba saaran bukaankana mas'uuliyad ba saaran dhaqtarka mas'uuliyad saaranta waxay tahay haduu wax qofkan xaalad sax ka qaban karo haddii rajo muuqato in dhaqtarka chance la siiyo dhaqtarka Soomaaliyeed si uu qofkan xaaladsa ugu meel gaaro qofka bukaankana waxa uu fiican isaga dhaqaalihiisa iyo intuu isdhibaateen lahaa inuu dhaqtarkiisa ku xirmo ilaa inta laga gaaro garan kartaa waxa jira bukaan raga oo aad ugu faraxsan sawirkiisa sanad iyo 5 bilood ama sanad iyo 7 bilood waxaantaan kubcinay oo dhameyn tir maanta guushooda gaara sidoo kale waa ragu labada bilood fiic shaba labada bilood afrix fiic shaba ama 7 fiic shaba waxaan cusub u sameysanaya doorkan waxaanta 3 bilood kubcinaysay iyo doorka daba sameysay masaa shaqays kuma leh waa kala duwan marba bar bil 3 bilood baad daad fiic shaba waxaanta sameysmaysa waxbaad ku leedahay mid waxbaad ku darasaa isteep baad soo qaasaa inta baad galin ku cushaa 12 hadda dhalto to sustainka adduunka baad laga isticmaalo standardka uu sheegay 12 million hadda ka batay uur kuma karo macna 12 la ka qaro soo laa 10 million hadda 12 million ka bato markaan lafto doon dhashaan bilowna gabadha waxaan ka garanayaa in kamida bukaamadeeda oo waxaan saan koobcinay muddo hal sano ee saayida markay waxaan saay soo gaadhay 12 million dawadu bilownay dawadi koobada xaaskiisa seenay in uur ku qaaday muddo sanad ku dhawaadana waxaan saa la diyaarinay la koobcinay waxaan ku samray sidoo kale dumar ka laftooda waxaanta dumarku u jeeyay karbada ma martaa habada waxaanta dumarka diyaar garow sax qaata 420 cisho ilaa 450 cisho ku qaata wa dareemaysa macnuhu halka dhiiga gabadha ka habada waxaanta maanta timid 8 dhiigo hore soo diyaar garowis aad u ma qofkan doon 3 bilood seeso habadan waxaanta soo baxay 3 bilood korbis 3 bilood korbis soo socotay markastaba waxaan time u baahanyahay magadu waxay moodayaan takale sax weyn hadii ninki caawo gabadhisa jasna caawo kulan sameeyaan ay waxaan tooyadum ka soo baxdo biyaanku at least waxa baahan 7 hours ay gudoog isbadal ku sameeyaan wax degdeg marama ma yaala waxaan tooyada abu hadii caawo kulmaan baxrin ma sameyn karaan ninku biyaas waxay baxrin sameyn karaan 7 saacadood kadib kaba station waxa la jeedin shaad isbadal ay sameeyaan 7 saacadood kadib baxrin sameyn karta marka bukaamada markaa waxaan kula talina inay waqti qaataan isla markaa waxaan kula talina dadka lamaanaysha nolosha ku cusub illa oo reerkoodu hal sano dhisnaado in wax baaritaan dhalma ayna sameyn waay sababtan ugu diidna xawayaan dadku markay guusadaan 420 ayaa ku horeysta 3 bilo horeeya 460 waxa ku horeystaan 6 bilo horeeya 480 sanad ka horeeya 490 uu dalab sana 10 inta sabab talma yaqaan maadaama barbaabilta ugu badan ku horeysanayaan muddo hal sano bukaamada waxaan kula talina in muddo hal sano wax jir bukaamada aniga yimaada aan ku raxshay baad ku marnayo hal sano soo dhameeyo haddii la waqfo socdaan hormoon gabadhan jeegareyna soo shaqeynayn dawo fiitamiin ah waasiina laakiin tuunbadan la baaro looma baahna shahoodan kan la baaro looma baahna laba qof oo hal sano aan gaarin sharci caafimaad kuma ogola in tuunbadan la baaro shahoodna la baaro maxaa laga xaraya qofkan istaras ka soo gabadhan ninka 5 bilood bis qabeen ama 6 bilood sheebaar bi dhaqtar bay tageen dawooyin baa lagu miisay gadhka loo galiyay 4 bilood shama dawooyinka uur bay ku qaadi waayeen istaras waa ku abuurmay waxay aaminayaan in sida caadiga ah uur qaadi waayeen dowladda ku qaadi waayay marka inta ba qofku waxaan kula talinaa in qofku dhaqtarisa ku koobnaado dhaqtarku ma mas'uul qof bukaanka iska ilaaba kala xisaabtamay hadaan qofkan waxba qaban kareen u dir meel wax looga qaban waqtiga waxba ka dilin hadaan rajo ku muuqato u sheeg waxa ku muuqda in dhaqtarku qofka bukaanka 100% honest u noqdo
oo dhaw sheego qof waa kuna sabar samayo soo kale dadka lamaanayaasha ilaa hal sano buux samayaan in ayna maxay toolahayd ayna baaritaan samayn marka intaasan kula talna waayo ama santa doctor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in goobaha fertility ga oo haduu haddii dadka mid ah xarunta ugu horeysay muqdisho ka howlgashay waxaa lagu eedeeyaa inay ama macna caadiyan loo sheegaa inay ka mid yihiin dadka sameeyay daawooyinkan la yiraahdo family planning xaruntiinu ma sameysaa arrimahaas horta family planning horta OCB biliska horta inta badan family planning kaas oo kale inta badan ma isticmaalno waa anagu infertility anagu dhalbaan raadinayo family planning waxaan qosaa qof dhashi cilay marka haddaad tahay goob kasta infertility waxa magacuba waa si uu qaad loo samayn lahaa marka anagu waxaan raadinayaa keenta hooyada si uu u qaad lahayd mooyaane ma isticmaalno mana daweyn xitaa uurka kala fogayo inta badan dadkan uma siino walaak waxa ujeeda oo furan wax weyn kaliya ta sida aan ummadu baxrin loo sameyn lahaa waxaantooda loo kubcin lahaa uur u qaadi lahaayeen aynu ka shaqaynaa marka infertility siisaba waa goob la doonayo waxaantii hooyadan lagu kubciyo ama baxrin lagu sameeyo oo la kubcinayo daweyn kala duwan la isticmaalayo daawad yaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka lahadal dhakhtarka oo toddobaadkan oo martay inoogu ahay xaruntiisan aan ku booqanay doctor cabdiweli jamaal axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada dhalmo la-aanta muqdisho waxa uu hadda ku leeyahay xarunta muqdisho fertility center oo ah xaruntii ugu horreysay ee mowduuca dhalmaanta oo muqdisho laga furay hargeysa ayuu kasoo shaqeeyey iyo dalkaasi suudaan waxaanu intaasi ku shaqeynayay isla mowduucan dhalmo la-aanta oo dad badan kasoo daaweeyey barnaamijkiina waa naga intaas tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono nabadgelyo daawadayaal I'll see you.